asxaabta sharafta leh kuzigi karaamada leh anigoo adoonkii xumaya xadoonaha magacyaraan sameeyo damca inaan idinku madadaariyo waxaana ku qoran adoonka soomaaliyeed magaca iyo caadiga aad ii taqiineen maqaaxida waxaan rabaa inaad kasoo dhexqadaysaan inaad kasoo qurabataan inaad kasoo cashaysaan inaad insha allah waxaan keeni doonaa warbixinno iyo diraa ka tirsan yahay gubaabooyin badan madadaalooyin xiise badan keeniya insha allah waxaan rabaa inaad insha allah kasoo dhexqadaysaan youtubekayga xaqdoonka soomaaliyeed aad iyo aad baan idin salaamay soo dhawaada waa subax barakaysan oo sabti ah marka soo dhawaada insha allah khiyaarta waan idin salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu